kulankani oo ahaa mid taageero loogu muujinayay gudoomiyaha baarlamaanka cusub ee Maxamed Sheekh Usmaan Jawaari oo ay shalay xildhibaanada cusub ee dawladda federaalka Soomaaliya markii ay ku doorteen magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed, aqoonyahanno, odayaal dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan kulan ay ka qayb galeen, kaasi oo taageero loogu muujinayay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Usmaan Jawaari oo mar kale ku guuleystay xilka gudoomiye baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Dadkii ka hadlay kulanka waxay tilmaameen inay aad ugu faraxsan yihiin Maxamed Sheekh Usmaan Jawaari in mar kale loo doorto gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Laga qabtayne laga bartay in ka ayo baad u jeed karo dadka intee ma ka hadlayeen siyaasadda ma ah jeero tonan karna hoggaan abu jeed digir ee barakla oo hadda hoggaan laba bii iskiinta kanaga gudoomiye baarlamaan waa taariikh waay ee taariikhdu may badiree gudoomiyalka hore adinkan tumo aabaysa diblo saarnaan kan ka ku bedelay may ba wanaagshay maamul wanaagshay kishanaday intii uu sahela gudoomiyaha dalka Soomaalida tubaaro suro umada Soomaaliga tiin baa yin leedi taasi may ba qadaa digay mid la faaman qadaa gudoomiyaha hadda marlama diblandoodi oo ah professor Maxamed Sheekh Usmaan Jawaari runtii maylana gudoomiyaha Soomaaliyeed ee gola shacabka Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha ummadda ah ku jeedo ku dhalati mayl mid ah ta farxad iyo damaashad iyo maarna dabaaldega Soomaali guud soo biyaay ta oo wali loo fiyaabay shalay buuxu noo go hormari Ibrahim Mahmud Ahmed Ibro oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in Maxamed Sheekh Usmaan Jawaari uu yahay qof u qalma qabashada xilka gudoomiyenimo markii hore waa hadalay maamulka tijara maamulka qotamna oo yoojin kasta shara waxaan leeyahay qodob gali waxaan leeyahay ka taagan oo Faisal Maxamed Sheekh Usmaan Jawaari yemin istaqbooy dadka diina taagan taagan bay taagan ee boqol tumugii afarta salaamayna salaamana taagan oo wali buuha Soomaaliya oo dhan waxay baaday sheegane ani geekii laakiin fursad dabar ku boqso buuleeri fursad dabar ku boqso laakiin buuleeri wali buuha geekii buuyo sheegay booday Soomaaliya may baabeen nasiba waraadtay in ilaan dhamaystay qabiyadeed la in heesnaa ay dadan iyo waxa badna ka mari dastuurka geekii ka dhaga ma ilaan ka gooy oo farsanana dhamaaysan oo atari geekii may buuha ee diban ka nagadi anay dalaba oray la gaadan iyo marayaan Mohamed Ido Sharif, Star TV, Baydhabo.